madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka dayn mari ku qaabilsan soomaaliya safiirka ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf ku saabsan dhanka doorashooyinka uu u dhaxeeya xisbiyada mucaaradka somalilan iyo xukuumadda xilkaysa ismaandhaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda somalilan ayaa ku aadan mida soo horeyneysa doorashada ururada iyo madaxtooyada war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada somalilan ayaa lagu yidhi ugu horreyn waxa uu madaxweynuhu safiirka warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee jamhuuriyadda somalilan iyo horumarka ay ku tallaabsatay tan iyo intii ay la soo noqotay madax banaanideeda xooggana saartay nabadgelyada guud ee dalka oo ay iska kaashadeen mar walba shacabka iyo dawladdu iyagoo heegan uaa hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda ku salaysan arrimaha doorashooyinka oo ah waxay somalilan dheertay dalalka afrika iyo caalamka intiisa kale meelo ka mid a waxaana kulanka lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa howlahay labada dal horey isaga kaashan jireen dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha wafdiguna dhinacooda waxay ka mahadnaqeen sid uu madaxweyne u soo dhoweeyey iyagoo shacbiga somalilan iyo dawladdooduwa ku hambaliyey horumarka ballaadhan ee dhinac walba ay ku tallaabsadeen ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee somalilan doctor ciise kayd maxamuud dhinaca wafdigana waxaa safiirka wehelinayay ku-xigeenka safiirka iyo wakiilka dalka dainmark ku qaabilsan somalilan khilaafka doorashooyinka ee somalilan ayaa weli taagan waxaana iska soo dabadhacaya mas-uuliyiinta beesha caalamka ee dalka imanaya war-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada somalilan naasir yuusuf daahir